kulanti waxaanuu wanaagsan daawadiyoalsaaxibiyaal meel walboo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo qaybta kale ee sheekadii taxanaaha ahayd ee ku saabsan basaaskii israa'iil ka dhex qadaynaya in ka badan siddeed iyo toban sano kaasoo soo gudbiya macluumaadyo badan lana shaqaynaya hay-adaha sirdoon ee dowladda masar waxaan isla soo gaarnay qaybihii xasaasiga ahaa qaybtii hore waxay noo joogtay markii basaaskan oo dib uu ugu soo laabtay magaalada talaafiib oo caasimadda israa'iila sidaasina uu ku soo gudbiyo macluumaadyo badan isaga oo sheedda kala soconaya dagaalkii xilligaas qaybtii xigtaana waxay ku bilaabanaysaa intaa kadib waxaana helay xogo badan oo muhiim ah oo ahaa israa'iil inay qorshaynayso inay weerarta jasiirad weekaha sinaai iyadoo doonaysa inay burburiso awoodda ciidana dowladda masar gaar ahaan ciidankii masaarida ee halkaa joogay dood badan kadibna waxaan ka dhaadhiciyey in warkaygu u yahay mid dhab ah oo goordhaw ay israa'iiliyiinta doonayaan inay halkaas ay weeraraan waxaa xanuun igu noqotay in masartii aan siiyey digniintaasi oo safarkaaan u soo galay ay warkaygii dhab u qaadan weyday sidaa daraaddeedna israa'iil ay weerarkii fulisay markii sidaas xaalkaygu uu iska ahaa ayaa maalin si kadisa waxaa xafiiskaygii ugu soo booqday qof aanan filaynin waa iili kohin markii hore waan ka naxay laakiin kadib markii aan sheekaysannay ayaan ogaaday in xaaladdeyda dhabta ah uusan ka warqabin uuna ii haysto weli nin yuhuudi ah oo isaga oo kale ah wuxuu ii sheegay inuu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga weliba maamulo uu ka yahay waaxda maamulka basaasiinta ee jooga geyiga carbeed aad ayaan ugu farxay la kulankiisa maadaama uu ii noqon doono ila xogeed oo cusub oo aan ka helayo xogo muhiim u ah dowladda masar in kastoo markii hore digniintaydii iska dhiga tirtay waxaan bilaabay inaan si joogtaa ula kulma ninkan oo aan kala warqaadanno aniga oo doonaya inaan macluumaadka aan ka helo dowladeyda la wadaago bishii mey dhammaadkeeisanadk waxay israa'iil ay go'aansatay inay yuhuudda lubnaan joogto ay u soo daabusho israa'iil shirkadaydana waxay nasiib ee u yeelatay inay ka shaqayso howshaaas waxaan heshiis la galay laba diyaaradood oo kale ahaa mid jarmalka laga leeyahay iyo mid gariiga laga leeyahay xilligaasna waxaan fursadda aan u helay safar inaan galo aniga oo roomo iyo milaano isku maraya sida dhaqankaygii ahaydba maadaama aan samaynayo raatirasho markii aan magaalada milaana ee dalka talyaaniga tegay waxaan kula kulmay halkaasi mas-uulkii joogay waxaana u sheegay inaan sii wadi karaynin shaqadan oo aan doonayo inaan dib ugu laabto gudaha dalka masar laakiin waxaan ka xumaaa jawaabtii uu siiye oo ahayd sidaan waxaa si guuli aad ugu dhex shaqaynaysaa gudaha israa'iil muddo saddex sana ah xidhiiro fiican ayaad samaysay way adag tahay inaan helno qof sidaada oo kale ah oo kasban kara kalsoonidooda haddii aan helnana waxay nogu qaadan doontaa muddo aad u dheer sidoo kale haddii aan kuu fasaxno masar oo aad isaga laabatid halkaas muusaad arrinkaada way ogaan doontaa oo way maqli doonaan maadaama dhexdooda aad ka ahayd qof caana markay ogaadaanna shakila'aan way ku dili doonaan sidoo kalena annaga waxaan ku gelina wakhti aad u dheer iyo dhaqaale si aan kuu tababarno sidaa daraaddeed muhiimad weyn in ayay inoo leedahay inaad nala sii shaqaysid laakiin markii intaas dhegahaygii ay ku dhaceen wuxuu ii sheegay inuu ii fududayn karo safar dhowr maalin ah oo aan ku tegayo magaalada kaahira oo aan ku soo booqanayo walaasheena ziiha iyo carruurteeda anigana waan ku farxay arintaas kadibna rooma ayaan u soo laabtay iyadoo la iigu keenaya baasaboor ay ku qoran tahay magaca raacfa daalib ka dibna aan dib ugu soo laabanayo magaalada qaahira markii baasaboorkii la ii keenay dib ayaan ugu soo laabtay magaalada qaahira oo caasimadda masara kadibna waxaan magaalada kula kulmay cali qaali oo aan u sheegay inaanan doonaynin inaan sii wada shaqayno ama aan ugu yalaan shaqadan sii wado cali kaali isagana hadalkii ayuu qaatay oo wuxuu igu yidhi boos weyn ayaad naga joogtaa racfaadow waxaadna noo tahay hanti aan ku faanno si fududku uma fasixi karno si kastoo ay tahayba hadda qabso oo qaado booqashadaada iyo wakhtigaada oo aad halkaan ku timid una tag walaashaana ziiha iyo qoyskeeda waxaadna u sheegtaa inaad ka shaqayso xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda masar oo ku yaalla qaaradda yurub dalahaanna waxaad u sheegtaa sbain ama bortuqiiska ama biljamka iska ilaali in lagaa maqlo xogtaada dhabta ah marka aad ka dhammaatidna waxaad aadi doontaa israa'iil adiga oo sii maraya faransiiska iyo talyaaniga waxaadna xusuusataa in garoonka uu kaa wadi doono sargaalkii kaasoo waday markii hore macsalaamo racfaadow allaha kula jiro intaasi kadib habeenkii waan iska nastay oo ma aanan awoodin inaan sii baxo subaxii xigay ayaan aaday guriga abbaayada nasiiha farxad ayay ii ahayd inaan arko muddo dheer kadib nasiixa iyo sidoo kale qoyskeedii iyo dhammaantood sayigoodii ayaan la kulmay laakiin caruurtii oo weynaatay ayaan u imid waxaan la soo qaatay waqhti aad u qurux badan waxaana ka soo tegay aniga oo jeclaysanaya inaan la sii joogo subaxii xigay markii aan sii aaday dhanka iyo garoonka diyaaradaha aniga oo la socdo sargaalkee la ii xil saaray waxaan sii maray faransiiska iyo talyaaniga sida qorshahu uu ahaa markii aan talaafiif tagayna waxaan bilaabay inaan soo daabulo yahuuddii lubnaan joogtay maadaama shirkaddeeda ay hesho kandaraaska lagu soo qaadi lahaa runtiina kandaraaskaas wuxuu ahaa mid faa'iido badan aan ka sameeyey howshaa markii aan sii dhammeeyaba waxaa maalintii si kadiis aan isku aragnay ninkii iile koohin ahaa wuxuu ii sheegay inuu ka tagay shaqadii wasaaradda gaashaandhiga uu hayay haataana uu doonayo inuu guursado waxaana la wadaagay inaan u samaynayo hadiyad gaar ah gaar ahaan safarkiisa dalxiiska isaga iyo xaaskiisa haddiiba ay isguursanayaan aniguna xilligaas ujeeddadeedi waxay ahayd raahtirasho oo keliya waxaan sii xoojiyey xiriiradii aan la lahaa wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha xukuumadda waxaan sidaas aan ku heli jiray xoga muhiim ah oo aan u soo gudbin jiray madaxdayda iyo dowladda masar anigoo qarankayga difaacaya sidoo kale waxaan xidhiir fiican aan la yeeshay ra'iisul wasaaraha israa'iil bengorion maadaama ay saaxiibkay diyaan ay isaga aad isugu fiicnaayeen si fudud ayaana ku geli karaya xafiiska ugu sarreeya e israa'iil kadibna waxaan u gudbiyey madaxdayda xog aad u tira badan oo israa'iil inay bilowday tallaabooyin ay ku samaysanayso hubka niuklerka kadib gudbintaydii e xogtan waxay noqotay mid dunida ni gebi ahaanba ku faafta macluumaadkan culays badanna lagu saaray israa'iil heer ay ja inkirtay in israa'iil oo sheegtay inay sheekada nukleerka brobagaanda ay tahay kadibna waxaan go'aansaday in aan dib aan u dhigto tijaabooyinkaas maadaama hadda dunida oo dhan ay ku soo jeeda arrintan laakiin macluumaadkii aan soo gudbiye ee ahaa in israa'iil ay samaysanayso hubka nuklierka wuxuu ahaa mid la wada ogsoon yahay oo caalamka uu ogaa markii xogta aan soo gudbiyey kadib ayay sheekada bannaanka timid halkaa waxaa iigu dhashay cabsi aad u yar oo aan isleeyahay mar un amaa lagu ogaadaa haddana mararka qaarkii waxaan is yidhaahdaa oo aan isku qanciyaa macluumaadku waa mid bannaan ka yaalla intaa kadib waxaan u gudbiyey madaxdii dowladda masar in jarmalka uu ku tababarayo ciidan gudaha israa'iil si loogula dagaalamo hubabka casriga ee tiknolojiyadda ku shaqeeya tababarka ay ciidamada jarmalka ay siinayaan kuwa israa'iiliyiinta waxaa ugu muhiimsanaa tobabarka ciidanka israa'iil ay ku qaadanayaan habka loo isticmaalo tiknolojiyadda casriga halka loo socdana ay tahay in dowladaha carabta lagula dagaalamo maalmahaasna waxaa laga qabtay dhanka masr iyo israa'iil basaasiin u kala shaqayn jirtay aniguna markaan maqlaba qabashada basaas waxaan dareemaa cabsiaad u xoogan mar kale waxaan isku dayay inaan madaxdayda ka codsdo inay iga fasaxaan shaqada waxaan is leeyahay ruuxa xiga ee la qaban doono waa adiga anigoo u soo safray magaalada milaano ee dalka talyaaniga soona maray waddadii dhaqanka ii ahayd ee raatirashada kuna baxaya qaabkii aan ku soo bixi jira ee ahaa inaan la kulmayo dalxiisayaal jooga magaalada rom ee dalka talyaaniga hadda sidii hore la iguma adkayn waxaase la ii amray inaan shaqadan isaga tago si qayb qayb ah laakiin aysan suuragal ahayn inaan hal mar aan isaga tago guud ahaan israa'iil kadibna masar aan ku laabto sidoo kale waxaa la ii sheegay inay e adag tahay suuragalnimada inaan masar isaga laabto maadaama muusaad ay e aad ay e ku beegsan karayaan basaasiintii la soo shaqeeya dowladda masar halka markay xaaladdu taagan tahay waxaan ogaaday filimkii aan dhexda ka soo galay kaas oo aan horay u soo jilay mid ka mida sababaha ugu weyn aan shaqadan uga tegayo waxaan ka dhigay inaan doonayo taa ina guur taasoo keentay in la i amray in aan guursado gabar carab ah si aan la iiga shakininba sida kale ee aan ku badbaadi karaya ama israa'iiliyiintaan uga badbaadi karayana ay tahay timiddaas waxaana la ii sheegay in aan u, u guuro dal saddexaad oo masar iyo israa'iil midna aanan ahayn kuna noolaada halkaas muddo ay iyaga iga hilmaami karayaan kadibna aan dib ugu soo laabto magaalada qaahira oo caasimadda dalka masara dhankayga waxaan garwaaqsaday saxnaashaha hadalkaas iyo inay ii furan tahay doorashada inaan sii wado shaqada oo tan ah ama inaan iskaga guuro halkan oo aan aado dal kale anigoo o guursanaya waxaana doortay tan dambe oo ah inaan bilaabo inaan raadiyo dalkii aan hooy ka dhigan lahaa iyo gabadhii aan guursan lahaa labadaba waxaan galay safaro aad u tira badan oo isugu jira indheindheen iyo helidda dhaqaale oo aan ku firin karo qorshaha guuristeeda halkaa aha inoo joogtay qaybta xigta ee sheekada basaaskii racfaad aljamaal ninkii sideed iyo toban sana macluumaad ka soo gudbinayey sirdoonkii israa'iil muddo badanna qiyaanayeqbtxgumionnoa